kadibna waxaan uga mahadcelinaynaa dhallinyarada booliska ah oo saraakiishooda ayna garab taagan tahay inay ciidanka awdheeg la joogaan, inay ciidanka barawa joogaan, inay ciidanka daynuuna joogaan, ciidankeena dhallinyarada ahliyeeyada ah waxay joogaan meel walba. wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka koonfur galbeed oo xilli habeen ah dee kala duwan ay gaarsiisay ciidanka booliiska koonfur galbeed ee ku sugan baraha kontaroolada ee laga soo galo guud ahaan degmada baydhabo, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa qeyb ka ahaa taliska guud ee booliiska dowlad goboleedka koonfur galbeed baay bakoole shabeellada hoose gaashaanle sare maxamed taaji cabdi iyo taliska booliiska gobolka baay oo kan degmada baydhabo mukhtaar ibraahim dibidow. waxaana intii deeqdani ay gaarsiiyeen baraha kontaroolada ay gaaraysay ku dhowaad 4 bar kontarool oo ka mid ah guud ahaan kuwa ugu caansanaa degmada baydhabo oo fariismada ciidanka booliiska dowladda koonfur galbeed ay kaga sugan yihiin degmada baydhabo. deeqaha la gaarsiiyey ayaa ka mid ah bastooyin, shandarwado iyo qabyo kala duwan oo ay gaarsiiyeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed. intii deeqahan la qeybinayay ee baraha kontaroolada afarta kontarool ee ku aadan ee degmada baydhabo ayaa qeyb ka ahaa saraakiisha ciidanka booliiska koonfur galbeed oo sugayay amniga goobta. gaashaanle sare maxamed xaaji cabdi, taliyaha ciidanka booliiska koonfur galbeed, ayaa ugu horreyn u mahadeliyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed oo xilli habeen ah ay gaarsiiyeen 4 bar kontarool ee ku yaala degmada baydhabo oo kala ah Al Axmaar, Xanaana 2, Bakeyn, Reer Kaadiyow oo ah xarumaha ugu muhiimsan ee fariismada ciidanka booliiska ay ku leeyihiin degmada baydhabo. reer koonfur galbeed meel walba ay joogaan ganacsatadooda iyo shacabka xaafadaha degan waa in ay la shaqeeyaan. waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan booliiska. booliiska waxa weeye dadaalkooda hadda dadaalka waxa weeye baydhabo haddan ka soo qaato run ahaantii shacabka baydhabo aad iyo aad bay ciidamada u kaalmeeyaan, waana la shaqeeyaan ciidankana iyo booliiska xiriirkooda aad buu u wanaagsan yahay. meelaha kale ee dowladda degmooyinka koonfur galbeed waxaan ka codsanaynaa in ay sidaasoo kale ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. haddii aan booliiska lala shaqeynin keligood amniga ma sugi karaan. shicibka hadduu kaalmadiis helin ciidanka booliiska waxa weeye shaqadoodii waa nusqaamaysaa. sidaas la ajligay waxaan shicibka ka codsanaynaa in ay mar walba ciidanka booliiska ku xirnaadaan. ciidankana booliiska waxaan ayagana ka faraynaa in ay shicibka soo dhoweystaan lana shaqeeyaan. wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Alo Dhoox ayaa baaq u jeediyey dhammaan golaha wasiirada maamulka koonfur galbeed iyo bulshada rayidka ee ku sugan degmada baydhabo inay caawiyaan walaalahooda har iyo habeen u taagan yihiin sugudda amniga degmada baydhabo. waa sida uu sheegay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed. ciidamada booliiska ah ee xarumaha ku leh degmada baydhabo banaankeeda inaan soo ogaano xaaladahooda oo muddo aan u kuurogelaynay, maadaama xilliga hadda lagu jiro uu ahaa xilli roob aad u tiro badan u da-ay, qabow badan uu jiro, kaneeca badan ay jirto. caawa waxaa noo suurto gashay inaan annagoo si wada jir ah u wada socono inaan soo aado oo aan kormeel ku soo samayno xarumaha ay booliiska ka degan yihiin magaalada banaankeeda. hadda saacaddan habeennimo oo aad u jeeddaan meesha aan taagannahay waa Xanaana 2 oo magaalada aad uga fogo magaalada banaankeeda ah. waxaana soo marna dhowr xarumood kale, waxaana sii mari doonaa dhowr xarumood kaleeto. intaas kadib aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed lafta kareen uu ka leeyahay abniga ayaan annaga ka golo wasiire ahaan waxaan ku qabnaa awaamiir in aan ka qayb qaadanno si isxilqaan ah dib u dhiska deegaanka koonfur galbeed Soomaaliya meel kasta ay ahaato, inaan si isxilqaan uga qayb qaadanno nadaafadda ka socota magaalada, inaan si isxilqaan ah oo aan uga qayb qaadanno inaan la shaqeyno booliiska si shuruud la'aan ah, inaan dhallinyarada haliyeeyada ah ee magaaladan awood noo siiyey inaan si abni ah ku seexanno oo aan ku soo toosno. marka hore waxaan uga mahadcelinaynaa Ilaahay, kadibna waxaan uga mahadcelinaynaa dhallinyarada booliiska ah oo saraakiishooda ayna garab taagan tahay inay ciidanka awdheeg la joogaan, inay ciidanka barawa joogaan, inay ciidanka daynuuna joogaan,
ciidan keena dhalinyarada ahliyeeyada ah waxay joogaan meel walba laakiin shacbiga waxaa la rabaa si kal iyo laab ah qalbi furnaan ah hagar la'aan ah inay ula shaqeeyaan ciidanka waxaan kaloo baaq u dirayaa golaha wasiirada koonfur galbeed soomaaliya walaalahay waxaan ka codsanayaa in ay habeenadooda ciidanka ayagu saraakiishooda la socoto ay gaafmeer la suubiyaan soo ogaadaan xaaladaha koonfur galbeed 18 degmo insha allah waxaan ugu ballan ah in aan si joogta idinla shaqeyn doono waa markii labaad deeq ay gaarsiiso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka koonfur galbeed ciidanka booliiska soomaaliyeed ee ku sugan degmada tambaydhow ee deegaanada koonfur galbeed maslax salaam maxamed maslax raage warbaahinta shabeelle baydhabo